waa mansubruur diiqa oo la yiraahdo tiirka dhacay baan u mada dheerayn oo aan ka tiriyey geerida marxuum xaaj cabdikariin xuseen yuusuf xaaj cabdi waraabe waxay leedahay dhawaaqu xumaa dhaguhu maqlayaan warkiiyo dhacdadiiyo dhiiladu culusaa dhallaan iska daa ilmadu ka dhacdee hadday dhagaxdiiyo dhulkuba hadlayaan codeer iyo baaq dhambaal taxsiyey dhirtani murugada ka dhiiban lahayd tiirka dhacayaanu mada dheerayn markay dhabaqdee taladu dhacantee nin xuni dhabadiiyo dhufayska galee quriga laba dhaca intay dhufsadaan makasta dhuuhani ku dhiiran jireen duqii dhabahaan samaha u dhashee wixii dhib yimaad dhammayn jireeye nabadda dhidibkiiyo salkaba u dhigaa aakhiro u dhurtoo xabaalla dhigee muxuu dhagar baajidhii qulqulo muxuu dib u dhigay balaayo dhacdo si ay u dhaqdaan dadkani u dhistaan dhankiisa muxuu dhexdaba u xidho bulshada uga dhaartay aana dhibto colaado dhexyaal islaax ku dhayo dadkoon isdhex marin wanaag dhaliyo naana isku dhagtiyo dhagxumo ka jire tiirka dhacay baanu mada dheeray gobaa dhaqan wacan ku dhiiran kartee muxuu ku dhawaaqay weedho dhabo codeer nagu yidhi rundhaabadaho waanada dhaxal kale bulshada u dhigo muxuu dhaxamaha intuu ugu dhaxay u soo jilib dhegay dharaaraadka inaad dhudhumada dhabarka ka jabtiyo inaad damidiin dhulyaal noqotaan dhibtiinna muxuu dhimasho ka xigo la dhuux gororo dhafoorku goto sidii dhebigiiyo u dhuubtay usho dantiisa dhiguu tiinii dhababe dartaa nin dhutiyey dhammaan umadaay ma dhaadid ilaa xabaal la dhigee tiirkaa dhacay baan umada dheerayn markaad dhaqankiisa guud dugataan cadaabi ka dheer inuu dhex gale nimaan dhimin ruux dharaar qudhaho nimaan dhagarqabe dhabarka gelino nimaan dhaardusayn siduu u dhasho dhawaaqa dulmane ka xidhan dhagaho ahaa dhexdhexaadin dheergarado wanaagu dhigtaa ku dheer bulshadii rabbow dhaqankaab dhexgiye jannadii xaqiyo dhimashada adaa dhigayo addoonka ka dhaafa dunuub ka dhacdo dhammaan gacmahan ku hoos dhiganne rabbow dhaxalsii dhawaaqa sano cadaabta ka dhowr dhimbiisha hurto rabbow dhob yaraan dhexgiye jannadii.